على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين اما بعد وارباهين تشرفت له يا اهل كرم كا يمد ودو شقيريسا انغا سوكين وعني وحان ربنا ان انا وخوغا ير او معلومات لا وداغنا بلشديه غد حلت خلافات كدورشوين كو غد مدح بنان او لوغ ديساي هشيس اي ودا غارين مدش واتشق قرنكو اسلام مركان اي انسخيين لوادي اقل اي جمهوريه فدرالك سوماليا aqalkii sare iyo aqalka hoose labadaba waxa lagu dhisay in habraaciyo lagu tala galay in ay ku xalilaan dhamaan cabashooyinka jira inta badan guddi xalinta khilaafaadka doorkiisu waxa weeye inuu cabashooyinka jira ee doorashooyinka ka dhasha xalilo oo wax ka qabto habraac ayaa loo raaca marka habraacas ayaa gaad gareynaya inta maxa la qabanayo goorta la qabanayo procedure-ka la marayo nidaamka loo marayo waxaas oo dhan habraacaas ayaa maxay heeday haga kaas ayaana ah anaga waxa inta badan na hoggaamiya ee aanu ku dhaqanno ee go'aamiya qaraarada aanu qaadanayno aanu ay noqonayaan inta markaan ka baxo habraacyadaasi waa habraacyo ay saxeexeen madasha waa tashiga qaranku oo uu ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeedna gudoomiye u yahay kaas ayaa anaga hoggaamiya kaas ayaa anaga aanu raacna ee wax laga yaabaa mujtamaaca ama bulshada ay dhageysanaysaa in aanay wax badan ka ogeyn habraacyada aan raacna kuwa yihiin marka inta badan bulshada ogaal yarideedu wuxuu keenaa in wax kasto oo loo sheego ay rumaystaa ee marka taa ka gudbo laba kiis oo anagu aanu qabanay labada kiisba waxaan u raacnay habraacyadaas habraacyada aanu raacnay ayaana u arkaynay inay ahayd cadaaladda kaliya ee wax maxay heeday labada dhinacba xaq siinaysay ee labada kiis ee aanu qabanay mid wuxuu ahaa kii Xuseen Carab Ciise ee oo laba boqol iyo soddon iyo sagaal ahaa midna wuxuu ahaa kursigii ugu dambeeyey ee 67 ee uu ku soo baxay Yaasiin Faray labadaba hab aad iyo aad iyo aad u qurxoon oo laga baaraandegay oo habraacyada loo eegay oo procedures-ka nidaamka loo dejinaa loo eegay ayaan u maray ilaahayna waa nagu guulay Soomaalidu waxay taadaa gar labo nin kama wada qosliso way dhacdaa inta badan dadka loo garnaqaya in aanay garta ku wada qancin inta badanna ka garta waaya oo u arko in laga eexday laakiin anaga doorkayagu wuxuu ahaa mahmaadi Soomaaliyeed ee ahayd ilaahu gareexana hanooga tagin agoonahan ugu cadaabin taasay ahayd taas aanu maxay heeday aanu wax ku go'aabinay cid kastoo cabasho ka qabtaana way noo iman kartaa waa ka qancinayna waa hor fadhiisanayna procedures-kii nidaamkii aan raacnay baan tusaynaa waxaanan hubnaa cid kasto noo timaado inaan ku qancin karo ama cid kasto xataa qaraarkan soo saaray akhrisateena inay ku qancsan tahay in la maray wadadii saxda ahayd ee cadaaladdu ku dhisnayd inta markaan kaga baxo intii uu socday kiiskaasi wax badan baad moodaysay in mujtamaac la maray habaabinayay been lagu shubayay lalahaa guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka meel kale wax looga yeerinayaa ummadda waxaan u cadeynayaa annaga kooxina ma leh cidinaana ma leh nidaam gaar ah uma adeegayno koox gaar ah uma adeegayno annagu waxaan u adeegaynaa waxa weeyaan kala saarista xildhibaanada ama musharaxiinta ku tartamaya ee qaarkood ku qancin waaya natiijada kursiga ka soo baxda waa kuwa aanu rabno inaanu xaq ku kala saarno waa kuwa aanu rabno inaanu habraacyada iyo nidaamyada noo yaalla ku kala saarno waana kuwa mustaqbalka noqonaya hoggaamiyeyaasha bulshadeen waxaan halkan jecelahay inaan kala hadlo dad midowga musharaxiinta hoggaamiyeyaashooda oo ah hoggaamiyeyaashii Brito waa hoggaamiyeyaal aanu jecelahay laakiin inta badan iyagu anaga waxba la weydiin qaraarada aanu qaadanayno cilad kama la awaala nimanka waxaan leenahay iyo hoggaamiyeyaashii Brivatihiin hoggaamiyeyaal aanu jecelahay baatihiin hoggaamiyeyaal aanu qalbigay ku haynaatihiin wax ummadan kala fogeynaya aad iyo aad uga durka waxaan rabtaa inaan ka hadashaana noo kaalaya ee anaga naqusiya anaga idinka qancinay inteedan bulshada waxba u sheegin ayaan iyagana intaasaan kula dardaarmaya markasta oo aanu kiisaska noocaas oo qabano pressure way iska jiraya pressure farabadaron aan haystaa waa jiraya oo nagaga iman kara meelo kala duwan waxaanu jecelahay meelahaana inay pressure-ka naga daayaan oo hawsha ay iyagu noo igmadeen ee iyagu noo tala saarteen oo aan waliba ku hoggaamiyeyno iyagu habraacyadii ay saxeexeen ee ay dejiyeen inaan ugu ixtiraamaan baan qoliyahaana ugu baaqayna taasaa danta dalku ku jirta danta dadka Soomaaliyeed ku jirta
hufnaanta iyo milgaha doorashadu ku jirta annagana noo dhib yar oo aan culays iyo pressure badan la saaraynin waa intaa mudanayaal inta aan maanta isugu kiin aanu yeedhnay inaanu idin la wadaagno waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.